ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku dhigay aabe wiilkiisa ku dilay gudaha magaaladaasi. Maxamed Dhaayow Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sababta ka dambeysay in uu wiilkiisa dilo kadibna uu wabiga ku tuuro. Ha laygu soo qabto wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo halaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 saacadood oo sacirmaan yahay iga qashay, muslimka diriska ahayna xoolihiisa laay, sida mar kasta wax uu guday daalay, wax qarashkeedii wax dheefkeedina ku dhammeeyey. Kalleex haddii dhahna kalleexa waay oo cabtay oo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahay. Xaafadda Faanoolo iyo Bayxaaw labada meel Bayxaaw Faanoolo iyo Gidiyaanba saddexda meel aan ka dalan doolo jiray. Saddexda meel aan ka dalan doolay. Canjeex 4 bilood iyo 20 caw ninkaas walaalkay oo Canjeex ah u keenay. Ninkaana maar u lahda 4 bilood iyo 20 caw ahay. Waa Itoobarkii la soo dayay ku yimid waa la soo dayay. Meeshiisa ka bilowda hadane adiga ku dhaafi ma dhar dhaafi ma hayahe xoola dhaafi ma xoolahiid waa layba tolki kala dhaafi ma abaal dhaafi ma waxa dhaafay xoola nool dhaafi ma ri oo saarsan inta la keenay canjeexa suuq xoola lagu soo qabtay inta la keenay muslimkii oo dhan ay ila hore lugta marsi ii macal xoolahiid 20 jir waa nin garabka ku qaada waa canjeexa ayaa nimankaana yaqaanay kalleexna ka ta falkaas ana marka falkaas xamee hore ataa qabsaday waa xirxiri wuuga ku xiri ku diri wuuga ku rif aa wuuga ku tur taliyaha saldhiga degmada Jowhar dhamme Maxamed Siyaad ayaa ka warbixiyay qaabka ay gacanta ugu soo dhigeen ninkan maanta shirkeena dareed wuxuu ku saabsan yahay dhacda ka dhacday 29 bishii 8 2020 waxaa dhacday xanuun badan oo aad looga arkay ka dhacday degmada Jowhar gaar ahaan tuulada Beerma Sando oo magaalada jirtay ilaa 7 km waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay wuxuuna u adeegsaday wabiga waa qabtay waa xirxiriyay wabiga ku xiriday marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan ilaahay waxaan ka baraynaa inay nuu soo noqon hadda kor hore u dhacday marka yaani waa dhacda laga argagaxo waxaa la yiraahdaa marxuumka magaciisa waxaa la yiraahdaa Xasan Maxamed Dhaayow waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow aadan marka saa darteed maanta shirkeena jira halkaas uu ku saabsan yahay ciidamada booliisku waa dadaaleen habeenkii adiga xilli dambaan la soo wargelishay habeenimo waa dhaqaaqnay muddo ka bacdi ninku waa baxsay wuxuu aaday beerahaas u baxsay dhinacaas la socotaan waa dhulka dhul beeraley waaye waa magaalo maaragtay oo beeray ku wareersan yihiin xilligii badalka uu baxay lagu jiraa beero u dhexgeliyay adiga ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyay waxayna siiyeen fursad meel kasta uu istaago waa la soo wacay waxaana la meel hablo mar u haya waa ka daba tagnay mootooyin u qaadanay gaadiidka booliiska ma adeegsan waxaanu adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon waa ilaahay markiis waana ku guuleysanay waa soo qabanay haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya saxaafadana waa la hadal siinay oo yacni maaragtay wixii uu qacdacdida qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yacni maaragtay uu dhibkii u geystay iyo ku dhawaa cadeeyay marka saa darteed ninkaas wuu xiran yahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in yacni maaragtay dhib kiiskaas uu kiis ka dhacay Jowhar lana soo qabtay uuna u baahay uuna yahay garsugi wuxuu yahay garsugaas waxaan geyn doonaa haddii la yiraahdo insha Allah cidda ay khuseyso Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.